موسي بيحي عبدي هجاميها مامولك SNM ايا وحا او سعاد الشيقيا ان نفتي ساو اغبقو سرقالك لغمك عاب عبد المدوبي او كاترسان سراكيش عيدا مدحق او ديرك اه اي SSC هجاميها مامولك سوماليلان ايانا عد سر اه او لغهلي وحا او سعاد او غايت شيقنايا دقالادا كسعودا ديگاند SSC يسيدو كلا عيدا مدي ساعد كلوغو جبيهي waxa in ka in badan oo hadalkiisa kamida laga maqlayaa isla markaana uu ku soo xilcelinaya magaca sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madobe isaga oo sheegaya in uu magacaas aad u dhibsaday waliba waxa uu Muuse Biixi ku sii daraya in magaca sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madobe uu ka naxba marka uu maqlo Muuse Biixi ayaa codkan sirta ah ee laga helay waxa uu si weyn ugu faaqidaya xaaladda deegaanada SNM dibaatooyinka xoog leh ee bilihii la soo dhaafay gaaray iyo sidoo kale fashilka dhan walba ah ee maamulkiisu uu dhex fadhiyo Muuse Biixi oo ahaa korneyl hore oo ciidamada cirka ee dawladdii Soomaaliya ah ayaa markii dambe waxa uu ku biiray jabhadii SNM iyadoo diyaarad uu waday uu ku dajiyay garoon ku yaala wadanka Djibouti halkaas oo uu ka goostay markii dambe ee uu galay ciidamada SNM Muuse Biixi ما قلت جرين واحد دقالة منا أهين هو قامية لچانتو أو SNM قيبك أها برسي شاقادة أغو بادان اي Muuse Biixi أو قبانا يي أياه وحايا أهيد إن أو عانچارادة إي عنادة كاقادو هاوين كاكريا إسلا مركانا أو قييو عيدا مادة جبهاد SNM هالكاس أو انتا بادان أو قابل سنا حريرين تا هاوين كعنادة إي عيدا مادة Muuse Biixi هادا واهو قامية ها مامول كا SNM عليس كا أغوين اي قاري أياه وحوها إن أنت الدجالدو أي سعودين لبهبين أو كم إذا أوسن هردل الذين إسلام كان أوسي وين أقعد سقى بي إن ويلكي سأو قارتشيو سرقال كلاجوما كعاب عبد مدوبي ويلك أقول لي إيه محمد Muuse Biixi أي إسكودي إن أتجسل لج جوج عدة بس إذا ما كتر سنكو حق ديركا أو هو جامين هي سرقال كلاجوما كعابو عبد مدوبي أي وحاسي توس أي ugu galeen wadada u dhaxaysa lascaanood iyo sidoo kale aynaba waxana markii dambe halkaas ugu suurageli weeyday in wiilkiisu uu si toos ah uga soo baxsado laba habeen ayuu wiilkiisu si weyn ugu dhibanaa inta u dhaxaysa lascaanood iyo aynaba isagoo garan waayay wada uu maro meel uu ka baxo isla markaana jid la'aan iyo sidoo kale jahwareer ay isugu darsantay ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaan la sheegay labadaas habeen ee wiilkiisa dhowrka jeer loo sheegay in Cabdi Madobe uu hor fadhiyo in uu san seexan wax hurda ana ay ka soo dhici weeyday codkan sirta ah waxa uu ku sheegayaa in marka uu maqlo magaca Cabdi Madobe uu ku soo dhaco laba habeen oo urudada u diiday sargaalkan isla markaana uu wiilkiisa ciidamadiisu ay hareereeyeen taas oo muujinaysa sida ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi uu uga cabsado ninkan la yiraahdo Cabdi Madobe arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay muxuu Muuse Biixi ka aaminsan yahay sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madobe ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM ayaa waxa uu sheegayaa in Cabdi Madobe uusan u lahayn aqoon fiican waxa uuna sheegay in hadda loo sheegay in uu yahay nin sargaal ah oo dagaalada si weyn u yaqaana waxa sidoo kale Muuse Biixi uu ku sii darayaa in xitaa lagu yiri Al-Shabaab ayuu soo ahaan jiray balse uusan garan karin sida rasmiga ah ee isagoo Al-Shabaab hore u soo ahaa oo ugu dhex noolaa magaalada Lascaanood oo Soomaaliland ay gacanta ku haysay waxaana sheegay intaas aysan ahayn arrin wali uu aaminsan yahay balse uu qiray ninkan inuu yahay dagaalyahan Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo sheegay in ninkan uu ka soo dagaalamay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya isla markaana uu garanayo taatikooyinka dagaalka ee magaalooyinka iyo sidoo kale dagaalada qaababkii ugu dambeeyay ee dunida dagaaladeedu ay u dhaxayeen taas oo ciidamada Soomaaliland aysan wax badan ka garanayn Muuse Biixi ayaa sheegay taas inay ku abuurtay shaki xoog leh oo la xiriira sababta ciidankiisa mar walba loogaga awood bato furimaha dagaalka isla markaana meelo kala duwan oo dhinacyadu ay isku galeen si toos ah ciidamada maamulka Soomaaliland looga adkaaday ninkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo oo hoggaamiyaha maamulka SNM ayaa sidoo kale marka uu ka hadlayo waxa uu ka yaqaan Cabdi Madobe waxa uu sheegayaa in mararka qaar marka sheekooyinka Cabdi Madobe looga sheekeeyo uu si weyn u cabsado xitaa Muuse Biixi ayaa isaga oo
قنير قسليا وحا او شيغيا ان او لياب مرارك قار ان او اسكو دي ان او كودح لغوية مغالاد الله سعانود اما مالما او كودح سوغنادو يدو سرقال كان لغو مغا حابي عبد المدوبي او مغالادا سي عادي اسكاقن حجوغي اسلامر كان او كامي دها كان عسادة مغالادا وحا او نشيغي ان هاد او كفكر ايو غو آنك او كقادن كرو كان عسادة مغالادا يا ان مردن با او سن آميني دونين حتى هادي لو شيغو ان ايهين كان عسادو ديغان كا نين كان موسى بيح عبدي اوهو قاميا مامولك سوماليلان ايا واحا او سيدو كاله سعاد او شيغيا ان لجوغو وقتيغي رسميغا احا اي عيدا مدودا اي كلبحي لهايين لنكاس اي دولادك مغالاد اللاس عانود اي حرونتو قبل كسول اساقو عربكو كو ادكينا ايا ان اواركو ان عيدا مديسا سيوين لوغو ويقي مركلا فيريو حالدها كلادوغون اي كتاغن قداها ديغانا دي اس اس سي موسى بيحي waxa uu sheegayaa in markii hore uu yaqaanay dhowr sargaal oo halis ah oo deegaanadaas jooga kana soo horjeeda Soomaaliland uuna kamid yahay afgaab Allah uu naxariistay iyo sidoo kale Faisal Falaalug balse markan waxa uu sheegay in uu soo baxay nin kale oo isna saameyntiisa leh ciidamada Soomaaliland waliba ay aad uga cabsadaan waana ninka lagu magacaabo Cabdi Madobe sargaal kan lagu magacaabo Cabdi Madobe ma ahan Muuse Biixi ninkii ugu horeeyay oo ka tirsan SNM oo ka sheekeeya waxa si ka horeeyay xubno kale oo ay ka mid yihiin haweeneyda lagu magacaabo Adna Aadan oo la taliya sara u ah Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militaryga Soomaaliland isla markaana waayay dambe wajahay culays kaga imaanaya dhanka Muuse Biixi lagana yaabo in xilka laga qaado maalmaha nagu soo aadan xubnaha kale ay sidoo kale ka hadlay ninkan magaciisana dhowr jeer laga maqlay waxa kamida ninka lagu magacaabo Saleeban Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida ama odayaasha maamulka SNM waxa sidoo kale xubnaha sida tooska ah iyaguna arintan ay saameynta ugu leedahay kamida Maxamed Kaahinka ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliland ninkan Maxamed Kaahin si la mid ah saaxiibkiisa Nuux Taani waayay ugu dambeeyay waxay si weyn isku dhaganaayeen Muuse Biixi oo ah hoggaamiyaha maamulka SNM waxana laga yaabaa in isaguna uu baneeyo jagada wasiirka arrimaha gudaha oo maalmaha soo socda si toosa xilka looga qaado kadib marka ay isku dhaceen siyaasiyiin kala duwan odayaal dhaqan iyo deegaano kala duwan meelaha ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin lagu haysto ee isku dhaceen dadkeeda waxa kamida burco oo laga diiday odayaasha oo ka wada mudaharaaday isla markaana ka qeyliyay shaqada Maxamed Kaahin ari cadeeyay oo iyadan la sheegay in dilal kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan uu ka geystay iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo loo arkay in iyaguna ay saameyn ku leeyihiin xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee wajahaya marka la fiiriyo Muuse Biixi Cabdi waxa hadda uu si fiican u garanayaa sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madobe waxa uuna sheegayaa in naftiisaba uu uga baqo isla markaana uu yahay nin halis ah Muuse Biixi ayaana waxa uu ka hadlayaa culayska uu ka wajahayo magaca sargaalkan isagoo mararka qaar sheegay in maskaxdiisa dib ugu celiyo uuna dareemo culays iyo cabsi weyn marka uu xasuusto in laas xanood uu ku sugnaa iyadoo sargaalkan uu ku sugan yahay Muuse Biixi ayaana hadda waxa uu dhex taagan yahay fashil codkan sirta ayaana mar kale hoos u dhigi doona maqaamkiisa warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka SNM